السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روضة واد مهدسان تهي عدك وين انكرو قادو وانا ان شاء الله وان سمعين ايا فيديو ايا انتاقان هاي وكالي ايا قارن تدور ايساني ان شاء الله. خضراء واد مهدسان تهي اديقا خضراء وقوه الرئيسي وكي هرا ايا خضراء يتدي وعدك اقلا مغلايو ايان حنانو ayaan aadna wad mahadsan tahay inaad jiri codkaaga waxba laga maqli maayo. Saddexdiinni waa mahadsantihiin, waana codka waan qaylinayaa haddii la haydhaahdo. Waa shantii iyo barki, waa shantii iyo afartan daqiiqo galabnimo saacadda waqooyiga bari, waa Helsinki. Haddana waa madowyi, waqtigan oo kale waa madowyi ilaa laga soo bilaabo bisha 11aad. iska madow yahay. Saacadda waxay dhacdaa goor hore 4 ayaa maqrib la tukadaa. Marka alxamdulillah dhaxan badan ma jirto sanadkan, maxaa yeelay anaa halka jooga barat kuu tegey. Anaa soo qaaday kuleylo yar, soo qaaday eryaha ka raystaan, inkastoo neceb yihiin barat la-aanta. Dadka waddanka u dhaqay oo qarniyo iyay u barteen ciyaalnimo, way ku koreen ciyaal barafkaayn ka baqananayno. Markaas sidaas weeye, dabeel yaru ma dhacaysay. Markii aan axmed kayse ayaa inaan wanaagsano maasha allah axmed kayse la yidhaahdo ayaa iskuul uu hablaha u dhigi jiray soomaalida, iyayna ma u yarayn laakiin hablaha u badnaa, hablaha dadaalaya maasha allah, wax doonaya inay bartaan. Marka wuxuu igu yidhi xisaabta u dhigi jiray, wuxuu igu yidhi ingiriiskay habluhu u baahan yihiin, ingiriiska ku adkaaday marka kaalay ingiriiska. Marka ingiriiskii baan u bilownay sanadkii hore bilowgiisii, mise ama kii hore dhammaadkiisii, kii kasii horreeyay 2018-kii dhammaadkiisii ayaan axmed kayse la bilaabay. Sida xisaabta u dhigi jiraanna waxaan dhigi jiray ingiriiska. Marka habluhu waxay bartaan iskuul saray ku jiraan, wadankana waa qasab weyn markaad soo gasho. Haddii aanad waxbarashadaada hore aanay u dhisnayn, oo aanad wadamadan Yurubta aanad ka iman inaad barato, xitaa way kuu fiicantiba, taaday kuu fiicantiba qofkii marku soo galo iska barto. Marka waxaan ogaaday habluhu iyagoo dadaalaya inaanay caqli way wada dad waxay ahaayeen xariifiina, laakiin may ahayn badankoodu dad ka faa'iidaysanaya waqti. Marka waxaan ogaadayba inaanay u baahnayn in loo dhigo finish iyo ingiriis iyo xisaab iyo physics, inkastoo dowladdu ay iskuulada dowladdu ay soo siinayeen dadka waraaqahaas. Waxay u baahnaayeen in waqti si looga faa'iidaysto. Fikradahoodu halka ka yimaadeen la eego caafimaadka, socodka oo kale, jiimka way ku fiican yihiin dadka Soomaalida Yurub joogto, maxaa yeelay telefishinkay ka maqlaan ay ka maqan yihiin dhowr sano. Waxaana laga dhaadhiciyey hadaad jiimka tagto waad qurux badnaanaysaa, waad dhuubanaysaa, hilibka kaa dhacaya runna maaha. Marka loo eego xaqiiqadii, dadka jiimka taga la eego waxbana kama dhacaan. Waxa weeye waa magac uun qof niiddu ku dhisanaya. Marka waxaan ku yiri waxyaala waxaa jirta intii jiimkuna waa iska bayac mishjar. Marka doonayo inuu qof wax kaa iibiyo, waxyaalo badan buu keenayaa oo aad ku iibsato, macnuhu isleysa ku sameeya qofkii. Marka macnihii waxa weeye caafimaad baad ka helaysaa, ablihii waa dhaadheeranaysaan oo waxaa noqonaysaan dhex yar, raggiina muruqyo waaweyn sasadu si taagaysaa. Marka waxaan haddii aan la helahay intaa in jiimka uun la bixiyo maaha lacag, oo aan wixii natiijadii aan laga helahayn, waxaa ka fiican qofku inuu nus saaco socdo, fikradaha soo jeediyo, uu lacagtiisiina haysto. Jiimka waxaa ka wanaagsan waxyaala badan oo bilaa socodka kala ka mid a, dabaasho kala ka mid a. Marka dadka waxay noqonaysaa in telefishin looga sheego arrimahan oo la yidhaaho socodku wuu wanaagsan yahay, ilaa sidii dee jiimka imika 20-kii sane loogu dambeeyey loo sheegayey.
shikaasi baa u galaaba jiimkan ku jiraayo walaahi laba koor mar maalintii wiiki tagaayo meel garanaysa waa shikaasi buu ka yii haddana qofkii hilibkii calool weyn buu leeyahay muruqyadiisi may koobayn marka maxaa macnaa waa in lagaa arko wixii aad samaynsa samaha marka waxa wanaagsan socodka ka wanaagsan caafimaadka kale kaasan ini socodka iyo raashinka wanaagsan wadankan oo kale raashin xun baa yaalla inkastoo ingiriiska ka raashin wanaagsan yahay ay cimiladuna ka wanaagsan tahay kii hore marka dadkii dii wax maqlay waxaa layidhi nebiyadaba innagoo miskiina maxaad sheegaysaa nebiyadii ilaahay doortay in yarba ka raaci jiray waqtigooda marka caafimaadka socodkoo kale ayaan soo jeediyey sankortoo kale waxaan ku yihi soomaalida ay noqona dadkii ugu horreeyey waddankan ama yurub ugu horreeyey ee aan sankor isticmaalin waxay noqotay inaan shaaha badan cabno shaaha badan maxaynu ku daraynaa bay noqotay waxaynu ku daraynaa malab saafiya halkan aan ka cararay sanadkan kii ka sii horreeyey dhammaadkiisii waxaan tegay estonia beer nin estoniyaan aan la soo xidhay malab saafiya marka waxaan soo qaadi jiray halkanan magaalada waxba isuma jiran laba saacadood 10 euro sii socdiyo soo socod doonta waa biyo yar baa laga tallaabayaa labada caasimadood marka markaan caasimada kale estonia tago tallinn ayaan raaci jiray bas 20 daqiiqo beertiisa aan tegi jiray nin peter la yidhaahdo estoniano marka wuu ii soo dhiibi jiray waxa iga dhac shidadaydaan kusoo qaadi jiray 16 xabo 11 xabo kiilo waxba dhigo kiilo joog yar jeeg yar ku jiro markaan gurii waxaan ku yidhi soomaalida fiilan joogtaay waxay noqon karnaa dadkii ugu horreeyey ee koriya ciyaal caafimaad qaba ilaahay baa caafimaadka bixiyee waa dadaalina inagu dhinaceynaya noqono aan sakorta shaaha iska dayno aan socono tigidhadan jabane diyaarad ee lagu raacayo tareemada iyo gurguurtaya iyo basaska aan maalintii nus saac ama 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo dabeecad bay noqonaysaa hadhowtole marka caafimaadka taasoo kale aan jeediyey mid kale isla jirta xiriirka ka dhexeeya rag iyo dumarka xiriirkii dalka waxaynu raacaynaa waddadii reer yurub reer yurub 170 way safraan 3 sano ka bacdi guurkoodii hoos buu dhacaa marka inaguna waynu soo gaarinaa waxaynu leenahay nu xigsanno marka waxaan ku yidhi inaynu soomaalidu waxay odhan jirtay kabaha qofka ka talanayso kabihiisa la eega aniga mahmahdaasi waa falsafad wax lagu qaato waxaan kuulaan ka beegno halkay ciladu ka imanaysaana waxa weeye fikraddii aynu ku qabnay jacaylka iyo qoyska waxaa loo arkaa un inay nagoo jecelahay lugo dhaadheer bay leedahay wallahi bari wanaagsan bay leedahay kaalin noqda waxaan wax laga sheekeeya waa maaha laakiin waa fikradda inagu jirto ninku naag siyeegu ku qiimeeyo jirkeeda aanu garanahayn waxa ka dhexeey waxa ku dhex jira labadeeda dhego dhexooda maskaxdeeda ayaan ka wadaa marka waxaa fiican in loo fiirsado qofka wuxuu fikradiisii qoyska o kale qoysku waa mas-uuliyad weyn aniga xaqayga uun ciyaalkaaga aada u goodo gabadhaada u goodo oo aanad maqaaxi iyo malayacninimo aanad iska ilaalisood ciyaalkaaga waxbartood gabadhaada caawiso waa muhiim laakiin haddii aad taagnaato maskaxdii markaad 20 jir ahayd ama markii aanad guursan aad doonto inaad maskaxdii ku wado guurkii reerkii iyadina telefoon halka ciyaalkeeda kala sheekaysan lahayd ay halkaa saa u gashato dacalka ay baska la ku sheekaysato ay meelaha dukaamada saa u wado hadalka ciyaalkeeda dayacan yihiin maxaa lagu falaya marka maxaa macnaha guurku yahay ma in lays hami jabiya unba hamigii bay hayay bbbc dac ciyaal baa kasoo dhashay halkaa ma jirto waa mas-uuliyad weyn waa in waxaa la odhan jiray taash baa kaa dhaca maalintaad guursato waa inaad ciyaaraha jiirka bedasho meela marmarkii meela fariisigii naagaad iskala hadasho oon waxba kuu sheegahayn ninaad meel iskala hadasho oo waxba kala faa'iidahayn
hebel baan la soo sheekaysta hebel maxaa ciyaalkaygan la sheekaysanayaa marka waxyaalaha nolosha kale anigu waxaan ogaaday bay inayna cilmi kale u baahnayn xitaa gaalada uma baahna laakiin wayna yadhaamaan dhaqaal ahaan dhaqaalaha isku haya ee way naga liitaan qoysaska markaan wareysto ciyaalka waan furiyoons oo soo tuubi doonaa waan hayaa waan nadka sogli hablaha yaryar ee 25 jir ka yar ee wax bartay weliba jaamacada dhameeyey markaan wareysto maxay idinka maqan jahiliyad iyo waxaan naga maqan qoys ayaa ka maqan afrikay tagaan koonfurta waxay tagaan bahalkii maraykanka dadka masaakiinta ah ee waxba haysan ayay la sii joogay markay soo noqdaan waxay yidhahdaan noloshaasan doonina inaguna waxaan doonina toodii marka waxaad helaysaa kabihii waxaad xidhanaysaa qofka doonaysa inaad tallaabadiisa qaato soo maaha wixii fiicanaan kaga tayanno laakiin inaan kaga tayanno waxa xun feerahooda wuu burburayaa markaan tirakoobka xafiiska tirakoobka email u diro aan ku raa intays furtay ee finishka rag iyo dumarka wax xisaabsan waxa weeye dad caawin u baahan inaynu ku tayanno inaguna maaha iminka reer hoos wada furaya soomaalida waa 3 iyo 2 iyo 4 ayaa qaadkood dhalinyaro isagoo 20 jiru ku waranaya waxaan soo furay 3 dumar xaggeyn waxaan ka yimaadeen waa fikrada qofku uu qabo weeyaan marka fikradihii oon la bedelin haddaan ka waran ka yidhahdo fisigis baan baranaya iyo ingiriis baan baranaya dhibaatadii ma tii ayaad sii kordhinaysaa sii dhisaysaa sida labanka dhagxaanta laysu sarsaar jiray guryaha may dhibaatada horta aasaas ka soo bilow nolosha barow hadafkiyuu noqon inaan kiraday guriga iska bixiyo iyo gaari aan iibsado may waa inaad dad waxtari karto waa inaad sadaqa bixisan karto taasina waxay ku ubaahan tahay fadhi iyo maamulis iyo wax qabsi marka qoysku waa muhiim nolosha qoysku waa muhiim dhismihiisuna caadi maa haddii laakiin heblaayeen loogu foona arooskii ugu wanaagsanaaban finland ingiriiska holland aan dhigtay oo 3 sanonuu ku abuuro maxay macnaheedu yihi ciyaalkii yaraa waad haddii ilaahay ciyaal idin kala siiyo waxba faa'iido ma laha ma fahmin marka aan isweydiino maanta waxaan jecelahay inaan isweydiino fikradaha jacaylka halkay nooga yimaadeen qoysku muxuu macno leeyahay ma aniga macalinkaygu macalimadaydu waxay aaminsan yihiin haddii aad jacayl guursato gabadh waa qalad waa fikrad qalada maxaa yeelay jacaylka oo aragtida halkaas waa jacaylka ciyaalkii waa tan 15 jir ayuu nagu dhici jiray markaan 15 jir inaan halkaas ka marayso way wallahi qasl wanaagsantay waxaas waa ciyaalnim jacaylku wuxuu yimaadaa guri marka la wada galo jacaylku wuxuu yimaadaa marka aad diin iyo isku fikrada tihiin ama ay ismaqlaysaan okay ma in kala fikrad duwanahay laakiin fikradaadana waan ixtiraamayaa annateeda waad ixtiraamaysaa marka laakiin jacayl halka qofka lagu qiimeeyo siduu weeg yahay dee quruxda way dhammaanaysaa maxaad samaynaysaa maxaa talabaad markaa guri la wada galo ma sidii muuhaanaya qofkii halkaa kaa joogay markuu u yaraanaya wixii waa indhasareecaad jacaylkaas jacaylka ilaah idartii laysku jecel yahay ee la doonayo in qoys la wada dhisto la wada ilaahay siiyo la wada dhalo ciyaal yarana oo ilaahay caabuda oo jahliyadana wax kusoo kordhiya oo wax dhisa halkay wax ka burburin lahaayeen imika waxaan oo dhan yaynagu dhalay waxaan oo dhan waxaa digtay tiradan waddankii loo tegi lahay waddankii bar horaan tegi lahayn maxaana dhigay qabowaa waxaan u tegi lahaanay tuugo kuwiina la cirha dhaami lahaa muuse bixinana waa qalad waa iskuwada tuug waa wada waxaa isdhaama ma jirta meeshan ka farmaajo amaanayo qabiil ku amaanayowna ilaahay ka boqo maalin aakhara wax kusoo saara qofkaasoo keligaa buu kusoo saaray iyo camalkaaga marka iska ilaaliya tuugadana taageeraysaan waxaanna waxa weeye jahliyadda soo saartay ma xumo anigu ma eedeynayo farmaajo iyo muuse bixi toona
waxaan eedeynayaa jahliyadda soo saartay, jahliyadda nimankaasi. Haddii aynu jahliyad wanaagsan ahaan lahayn, labaduba may xamaalin bay ahaan lahaayeen. Xamaalis dad wanaagsan baa noqda, labaduba xabsi bay ku jiri lahayn, xabsiga dadka waalwaara. Laakiin maanta jahliyadda u ballanqaaday inay wax ka noqon karaan wadan, ay laba wadan wax ka noqon karaan, ay jahliyadiiba wax ka sii yihiin. Markaan hoos isku noqono oo aan ogaano fikradaha halka ka yimaadeen, fikradaha dowladdu halka ka yimaadeen, fikradaha qoyska halka ka yimaadeen, fikradaha jahliyadu halka ka yimaadeen, aynaan odhan kanaa kan dhaami lahaa. Waxba isdhaamaya ma jirto. Waa tuub qofkii Ilaahay maalintii loo ololeynayay hebel yahay waar kataaya baan ku lahaa farmaajo magaaladayda Sweden Town. Dadka 100,000 waa saabay Eastern oo ninkii ugu wanaagsanaa 6 bilood buu adduunka ku bedelay. War gaara idin dhistay profilekaasi. Ninkani waa tuubi war taageerina. Maantana waa adiga arkay islaamihii ku dhammaanaya wadanka, dad masaakiina lagu dilayo. Subxaana Allah. Marka aan jahliyad wanaagsan dhisano, jahliyad wanaagsan saynu ku dhisanayna ana maaha dowlad. Waxaan isku dhisanaa waa inaan u fiirsano, waxaan ka fikirno hadalka aynu nilahno. Meeshu ka yimi BBC Lanta Soomaaliga ayaa inu gumaysatay 50 sano ku odayaashii inagu hangaray ciyaal limidkii iyago baytarigii soo iibi adeero abtii soo iibi ay ku dhegaysanayaan. Ka kuu sheegay Soomaaliga kuu sheegayaana nin ma intiisu eeganaya kaasoo eeganaya. Ilaahayna waa ka dambeeya. Anuu taa sheeka kuma jiro inaan Ilaahay qof u noqday uu Ilaahay xaqiisa meel ka maranayo khatarada kaga dadka. Marka inagoo aan ogaano jacaylka iyo ninka iyo naagta maxay xaqay ka yimaadeen, markayna ogaano inuu yahay fikrada inaga inaga dhalatay dhexdeenna waynu baraaraynaa. Laakiin intay saa tahay meel ma gaadhayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.